xildhibaanday xasan axmed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha gurtida soomaaliland oo warfidiyaanada kula hadlaya xafiiskiisa ayaa madaxweynaha soomaaliland iyo garyaqaanka guud ee qaranka soomaaliland waxa ugu baaqay inay wax ka qabtaan xeerar aqalka golaha wakiilada soomaaliland sifo baalmarsan dastuurka soomaaliland ay ugu gudbiyeen madaxweynaha isagoo xildhibaanday cuskaday qodobka 80aad ee dastuurka soomaaliland kaasoo si cad u sheegaya in xeerka loo gudbinayo madaxweynaha soomaaliland uu marka hore ka soo gudbo labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida waxaanu xildhibaanday u sheegay in xeerarka ay taariibiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ay kala yihiin xeerka habmaamuuska madaxweynaha iyo mudanayaasha xeerka xawaaladaha iyo weliba xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka soomaaliland waxaana ka mid ahaa hadalladii xildhibaanka maanta waxaan ka hadlayaa xeerar baarlamaan ayaan ka hadlayaa waxaanan hadalkaygani ku socdaa maanta gariiqaanka guud ee qaranka iyo madaxweynaha gariiqaanka guudna waxa weeye waa ninka xeerarka dalka ay ku arooraan wixii naga soo baxaa labada goli ka soo baxay baarlamaan waxa weeye ninka madaxweynaha ka eega ninka madaxweynaha maxaan ku idhaahdaa wixii saxaya wixii khaladaba ka eega ee soo marta weyn marka hadalkayga ugu badanay wuxuu ku socdaa garyaqaanka guud ee qaranka waxaan faahfaahinayaa sida labada gole ay u kala leeyihiin xeerarka ee dastuurku iyo waxay wada leeyihiin ee dastuurku qolaba qayb inay hawshooda ka gutaan oo qolada kale u gaarka u siiyay dastuurku ayaan ka yar hadlaya waxa weeye haddaan ku horreeyo golaha wakiilada intaasoo xeer waxaa ka hadlaya qodobada kale ah 38 76 77 iyo 78 iyo 61 intaasoo qodobba ka hadlaya waxa weeye haddaan ku horreeyo qodobka 78 waxa weeye waxa uu sheegayaa waxa weeye iyaguna waxay ka dhigteen inay xeerarkii dalku wuxuu leeyahay laba gole baarlamaan wakiilada iyo guurtida baarlamaan baa la isku yidhaahda wixii labadaa maro uunbaana saxa iyo madaxweynuhu saxeexo qodobka 16aad haddaan kii guurtida u tagaysna qodobka 16aad wuxuu sheegayaa isna ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta dhaqanka iyo nabadgelyada labadaa qaybood ayaa dastuurku qolana maaliyadda gaar u siiyey qolana uu gaar uga dhigay inay iyagu soo unkaan haddii uu dowladda ka soo baxana uu soo maro sidaa weeye saasaan horta marka hore kala taasi waa taa 76 iyo 78 waa laba iswaafaqsan 76 qodobka 76 ee dastuurka iyo qodobka 78 ee dastuurka labadaasi way iswaafaqsan yihiin waxa weeyaan haddaan idiin yara faahfaahiyo 78 xeer dejinta koowaad waa dastuurkii waxaan akhriya maa wax kale xeer dejinta koowaad xeer dejinta jamhuuriyadda waxa weeye awoodda xeer dejinta jamhuuriyadda soomaaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida xilka xeer dejintu uma wareegi karo cid kale oo ka baxsan baarlamaanka oo ku gafaya qodobka 83aad ee dastuurka 38 iyo 76 waafaqsan ku gafaya ayaa golahaasoo keliya halkaa mariya ka madaxweynaha ka soo noqda qaar ka mid ah ee amuumidka lagu soo sameeyo halkaasay inta badan ka celiya marka waxaan leeyahay waa ka xeerarka aan golaha guurtida soo maraynina
سيدا قدك تزورك سديس دونادو شيء وحاران مدحويني هي كان لبض كل صومريني يقولك كل يكوكري عن صحمها مدحويني وحنا قاعد صنينا هيركا إن إلكار لا يشوا وهي خدمين للسوق اليوم وهي خدمينا للسوق اليوم هيركا وحكم ده مدحويني هيركا أنت لو كجود يقرك وحكمت قلهن مو صومري وحير لمبر 76-2016 هكذا وحكى لكم إذا هيركا ماموسكا مدحوينة يوم مدنياش هير لمبر 60 هير لمبر 62 2003 كان قلها قولت ذا مو صومري تعريفات ما ميساني دي تلك ما وحير تلك لغو دقيو وحير تلك لغو دقيو وحير تلك لغو دقيو وحير بحن لبدا قولة ومرو مدح ويني حتى او كوريا لا حير كاس وحويان وحن قريقان كود قرنك قريقان كود قرنك وحن شيقيا قريقان حير كاس قولها قولتي دا لما صومرين